مشرح قولين محمد إسماعيل أو كم يدا مشرحين تاو ترتمس الدور شوين كقولياش ديغان كاي دقمدا هرقيسا كان شرحان حسبيغا معارض كاها يعيد أيا فرينو دري دما بشعبي غرير سوماليلان كاسو غبا غيني قاتان كارك عود بحياشا ساو غيب قاتان دور شوين كقولياش ديغان كاي وكلا دا وحاناو مشرح قولين محمد إسماعيل شعبيغا غبا غي إني أوهو غان سمان أوامرتا سورك تي وسارة عافمات كوالغيو هرتغيو حانو كوفي 19 وحاناو هامبرياو aqaabka kubishka doorashooyinka qaranka Soomaaliya ay u wadaan ilaa hadda hawsha doorashooyinka mushrax guuleed maxamed ismaaciil oo goorayna arimaasi ka hadlaya ayaa waxa uu leeyahay bismillaahir rahmaanir rahiim waxa bilaabatay qaadashada kaararka codbixiyayaasha muwaadin qaado kaarka codbixinta kaarka codbixintu muhiimad ballaaran buu ku fadhiyaa muddadii dheerayd aanu soo dadaalaynay in saf ku yuyada soo galnay safafka dhaadheer inaynu qaadano kaarka ayn toorano qofkii ku mudnaa maanta ayad midheedii goosanaysa muwaadin qaada kaarka codbixinta si aad u codayso qofkii masiirkaaga gooynayay ee aad adigu u dooratay u dooqatay muwaadin kaarka codbixinta muhiimad ballaaran buu inoo sugan yahay muddo 2 isha 3 xishaab uu soconaya waa maalin weyn dhamaatay maanta waa maalintii 2 jumcaha oo dambeysa waxa suurtagal ah in muddo kordhin lagu sameeyo laakiin hadda inta rasmiga ay commission ku shaaciyay waa inta muwaadin ka faa'iideysto waqtiga qaada kaarka inta waxa ay raacdaa inaga waxaan waxan baliyeynayaa marka koobaad commissionka doorashooyinka ee fuliyey mas'uuliyadda qaranka ee ballaarnayd ee saarnayd ee doorashooyinka koobiso dokumentiyada ku sidkan dhici doona hadii Ilaahay ilaahdo sida qiimaha badan ee shaqada u hayaan waxaan leeyahay waan idan baliyeynaynaa shaqadana si wacan baad u wataan inta waxa ay raacdaa in waxa dalkeena ka jirta xaalad caafimaad darro oo aad u baahsan waxa si aad dalkeena xawliyo u faafaya cudurkii coronavirus ee dunida aafeeyay waxaan ku leeyahay muwaadin adigoo xuquuqdaada dastuuriga fulinaya oo kaarkan qaadanaya waa inaad ku dadaashaa inaad ilaaliso talooyinka caafimaad ee lagu siiyay ilaaliya kala fogaanshaha ilaaliya afsaabka ilaaliya jeermis dilaha iyo sanitizerka inagoo kuyuyada dhaadheer ee safafka ku jirna haddana waxay ino muhiim in aan ilaalino muwaadiniinta caafimaadkooda Ilaahay baa wax ilaaliye si caafimaadkiina ino muhiim ku dadaala idinkoo hawsha dastuuriga culus fulinaya inaad ilaalisaan talooyinka caafimaadka ee laydin siiyay muwaadin waad mahadsan tahay fadlan qaado kaarka codbixiya intaa waxay raaca waxaan wasaaradda caafimaadka oo shaqo ballaaran u taalo ku boorinaya inay kordhiyaan oo laba laaban wacyigelinta dadkeenu waxay u baahan yihiin wacyigelin intaa ka ballaaran fadlan maadaama shaqadii ballaaratay oo commissionkii ee doorashooyinkii ee kaar qaadashadii doorashooyinka ay bilaabantay dad badan baa isu soo bixi doona kuyuuga la soo geli doona safaf dhaadheer baa la geli doona waxaan u baahanahay in wacyigelin ballaaran iyo shaqaalo u gaaro qorshaha lagu daro fadlan wasaaradda caafimaadka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku codsanayaa inay ilaaliso heenin caafimaadka bulshada Allah ilaaliyo Ilaahay baa wax ilaaliya laakiin inay ku dadaashay inay ilaaliso intaa waxay raaca waxaan u duceynayaa dadkii xanuunkaasi naga galaaftay ee geeriyoodi Allah u naxariisto waxaan u duceynayaa dadka xanuunsan ee xanuunka la tacaaliya COVID-19 in iyagana Ilaahay ka kiciyo inteena caafimaadka badan Ilaahay inay ilaaliyo hadiyad badan mahadsantihiin ugu dambeyn mar kale waxaan ku leeyahay oon kugu boorinayaa oon kugu dhiirigelinayaa muwaadin qaado kaarka gooynaya masiirkaaga kaarka gooynaya cidii ku habboonayd ee ku tuhumisay inay ka qaban karto baahiyaha aasaasiga wax ka qaban karto fadlan mar labaad iyo mar saddexaad ba muwaadin ku dadaal inaad hanato kaarkeed wax ku bedeli lahayd gacantaada wax ku bedeli kartaa waa xaq dastuuri aad leedahay fadlan ilaasho dadaalkaaga khasaarin aad safafka dhaadheer u gashay fadlan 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 qaada kaarka codbixinta hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 tayo waa telesom